islaamkow islaamkii koonkanugu saxnaayow allahu gargaaray alle wuu gargaaray islaamkow islaamkii koonkanugu saxnaayow قال النبي عليه الصلاة والسلام من يريد الله به خير يفقهه في الدين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وحكور حديث كمعاوية بخاري مسلم باي وريين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وحكور حديث كمعاوية بخاري مسلم باي وريين قفك إلهي سبحانه وتعالى خير والله دونه إلهي وحو فهم سيا دينته وحو وافتشيا إنه أسوى تشيستو برشد دينته إسلامك قرآن كريم كحديث كالنبي عليه الصلاة والسلام iyo culumta kale ku caawinaysa khayrka lagu sheegay xadiidkan maaha khayr aakhiro oo qura waa khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro labadaba oo qofku inuu diinta bartaa waa mid hagaajinaysa adduunyadiisa waa mid hagaajinaysa aakhiradiisa oo badbaadinaysa waa inuu janno galo naarna ka badbaado sabab ugu noqonaysa xadiidkani wuxuu ku dhawaaqay khayrku qofka inuu kaga xidhan yahay barashada diinta islaamka inta aqoon diineeda ee ka maqan qofka muslimka ah waa in khayra oo ka maqan camalkeedii baa ka maqan waxaa ka maqan cibaadadeedii waxaa ka maqan akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii inta aqoon diineeda qofku uu hayo camalfal iyo dhaqanna uu raaciyaana waa khayr qofka ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystayo rabbi ugu nicmeeyey fiqiga la amaanayo ama barashada diineeda la amaanayo ee xadiidkan lagu sheegay waa barashada ay camal fal uu raaco sideedaba cilmiga la amaanay cilmiga shareecada la amaanay quraanka ama xadiidka nabiga lagu amaanay waa alcilmu alladhi yuslihu al-insan waa cilmiga qofka hagaajiya intiisa muuqata iyo intiisa qarsoon labadaba dhaahirahu wa baatinahu qalbigiisa saxee ka dhiga mid ku camiran iimaan alla ka cabsi weynayn ilaahay jacayl ilaahay u hayo جعل وهي النبي محمد عليه الصلاة والسلام دين الإسلام قدرين حشود قفك إلهي وكحشون أيو وقفك وكختشيليو إلهين وكأركو حالات أرجع علين وعلمك الصحاق قفك عرب كيسة كردقا مدوح في عنك هذا وعلمك الصحاق قفك حبنيسة كردقا كوكو دقاقة إلهي وحا وجعلي الرالي وكيهي إسلامركا كإستاقا وكحنبما وحان إلهي الرالي كاين xadiidku taa hadduu caddeeyey waxaa laga fahmayaa qofka aan diinta baran inaanu ilaahay subxana wa tacaala khayr aanu la doonin oo barashada diinta ee ka maqani waa khayr qofka ka maqan waxaan leeyahay bulshadeenna dadkeenna waaweyn raggeenna dumarkeenna dhalinyarteenna hablaha inamada dhammaantoodba diinta barashadeeda walaalayaal aynu soo jeesanno maanta meel walba diintii waa lagu dhigayaa waxaa lagu dhigayaa jaamacadaha iskuulada macaahidda masaajidada madaarista iyo maraakista ma jira maanta qof cudurdaar u haysta inuu jahliga baaqi uu ku ahaado oo hadhow toole allah lama hortegi karo cidi barta ayaan waaye maanta meel walba waa lagu baranayaa u soo jeesta barashada diinta ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu